dowladda Norway ayaa gobolka sana ka hirgelisay isla markaasina maalgelisay 139 mashruuca nalka cadceedda ku shaqeeya kuwaas oo ay ka fulinayso deegaanka ka tirsan gobolka sanaaga way ka mid yihiin magaalooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn, Dhahar iyo Jiidali oo hoos timaada degmada Ceergaabo waxana munaasabada daafurka mashruuca iftiiminta magaalooyinka oo ka dhacay Ceergaabo ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo waliba sidoo kale cuqaasha deegaankaasi kuwaas oo dawladda Norway uga mahadceliyay maalgelinta mashruucan oo ay dadka deegaanku aad ugu baahnaayeen maadaama ay tani sidoo kale caawinayso doorka dawladda ee gaarsiinta adeegyada aasaasiga nalka cadceedda ku shaqeeya ayaa ah kuwa aad ugu muhiim ah isdhexgalka bulshada nabadgelyada iyo ganacsiga iyadoona deegaanada xilligan laga hirgelinayo ay aad ugu baahnaayeen maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabbaas ee xogaya dawladda hoose degmada Ceergaabo Saciid Cumar Caabi iyo xildhibaan Qamar Taleex ayaa iyaguna u mahadceliyay dawladda Norway barnaamijkan oo ay hirgelinayso wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway maanta waxaanu doonaynaa in gobolka Sanaag looga daahfuro mashruuca 139 baale oo baawarkoodu weyn yahay saddex degmana loogu talagalay degmada Ceelafweyn degmada Dhahar iyo degmada Ceergaabo oo laba goobood ah Jiidali iyo magaalada Ceergaabo gudaheeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo wasaaradda tamarta iyo marka la dhameeyo waxaanu ka ballan qaadaynaa waqtiga aan la wareegno inaanu sidii tii horeto u ilaalino oo aanu iyada u dayactirro mashruucan maanta aynu daahfurayno ee street light-ka oo ay iska kaashadeen deeqbixiyihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waa mashruuc aad u ballaaran wax badan oo faa'iido ahna waa soo kordhinaya sida aynu rajaynayno hadday tahay iftiinka iyo hadday tahay amniga iyo hadday tahay xagga ganacsiga iyo waxqabadkaba wax badan buu ka tari doonaa 139 baale ayaa hadda gobolka Sanaag ku dhacay gaar ahaan degmada Ceergaabo maanta oo ah magaalo madaxdii waxaa na soo gaadhay 60 xabo oo baalayaasha street light-ka ah runtii waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iideysan doono wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaalaale wixii ka soo shaqeeyayna waa u mahadnaqaynaa madaxa mashruuca wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Ciqaal Cabdi Cabdullaahi iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa geestooda u mahadceliyay dawladda Norway mashruucan waxa iska kaashanayaa dawladda Norway wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Norway iyo wasaaradda tamarta ee jamhuuriyadda Soomaaliland mashruucan wuxuu ku aadan yahay haddaan si guud uga bixiyo gobollada bari waana mashruuc loogu talagalay inay wasaaraddu kaga qayb qaadato horumarinta gobollada bari waxaan u xuseeyaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sanaag waa saddex degmo oo ka mid ah Sanaag oo 139 baale isku noqonaysa. Waa degmada Dhahar, degmada Ceergaabo iyo degmada Ceelafweyn. Saddexda degmo ka fulaya mashruucani. Soolna wuxuu ka fulayaa saddex degmo. Mashruucan marka wuxuu overall wuxuu isku noqonayaa 246 baale. Sool iyo Sanaag waxaa u dheer labada cusbitaal oo laga shaqeyn doono oo loo gelin doono system of grid ah oo ay kaga maarmi doonaan layd oo dhan marka waxaan uga mahadnacelinaynaa dawladda Norway wasaaraddeeda arrimaha dibadda hadana wasaaradda tamarta nahay inaynu daafurro mashruucan iftiiminta gobolka Sanaag haddii la yidhaa waxa degmooyinka Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Dhahar loogu talagalay layd ku shaqeynaya soolarka kaasoo ah markii u horreysay uu Ceergaabo yimaado gobollo badan oo dalka hore uga hirgalay innagase laakiin waynu kow marka hore waxaanu mahadnaqaynaa dowladda Norway wasaaradda arrimaha dibadda oo mashruuca nagu soo caawisay oo inoo soo marisay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland inshaa allah waxaanu idinka rajeynaa bal lixdan kaa in lix kale
صدره انتانو سنة كنونا نمانين ايانو دنكو اقصانينا قبالهان يدك ماهان با استيني بلي تيغو دينا نسي ودنا واحد سوينو شقيه او سي لوغو تقلق او شقيه واهنو الالنو نسولية ديدوانو قادينا مشروعان ايا قيبكا مشارع دورا واي دولة النور واي كهير قليني سو ديگان ندا سومالي لان كواسو اي فلينتو دا قيب كولي ادا هاي دولة دو سيدا بحينتا اديگيا دا اساسيقا عبد الرحمن احمد الصر ستار تيفي عرقابو